kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada musalsalkii aad naga wada sugayseen ee kani waa jacaylkayga labadii xalqadood u dambeysay 325 iyo waliba 326 xalqada 325 haddii aan ku bilowno waxay ka bilaabanaysaa labadii haween ee kala ahaa Sharda iyo waliba Faso waa barasha hooyadid Fasoda iyo waliba maama Sharda ayaa markaasi barasha ku dhiirigelinayaan inay baxdo misana ay soo qanciso Rudrakash oo careysan waxay dhahayaan anaga waxaan kula talinaynaa inaad markaas Rudrakash si kastay kugu qaadato aad raali gareysid carada oo ku hayna aad ka baabi'isid gaar ahaan hooyadid waxay leedahay gabadheedii arooskaada iyo xiriirka adigii oo Rudrakash idinka dhaxeeyo inuu si sahlan ku burburo ma doonayo sida awgeed waa inaad soo raali gareysaa soo qancisa Rudrakash markaasay barasha waxay leedahay wuu ii careysan yahay maxaan sameeyaa waxay dhahaysaa hooyadid si kastay kugu qaadataba waa inaad raali gareysaa waxaad markan ku dejin kartaa cunto macaan oo diyaari oo ugi maama Shardana waxay dhahaysaa iyadana ha ka daahin gabadheedii ha ka raagin sida ugu dhaqsiyaha badan cunto u diyaari ugi barashana way ogolaanaysaa fikradaasi way ku dhaqaaqaysaa dhinaca kale ninkii Rudrakash ahaa xalqadii hore waxaan ogeyn inuu markaasi baadigoobayay wiilkan yar ee soo baxay sani ah ee leh aabihii baa tahay hooyadiis ayuu rabay inuu ogaado cidda ay tahay saddex haween ayuu markaasi ka shakisnaa saddexdii haween laba ka mid ah wuu la xiriiray wuxuuna ogaaday labadaasba inaysan ahayn sani hooyadiis mid buu ka shakisnaa oo Reema lagu magacaabo taasoo hadda ka hor gurigeeda xaflad ka dhacaysa uu ka qayb galay qamri badanna intuu halkaas ku cabay wuu iska shakisan yahay marka nafsad ahaantiisa inuu gabadhaasi ku talax tagay halkaasna iyada gabadhii uurka halkaas ay ku qaaday warqadana oraah noocaas ayaa ku qoranay haddaba lambarkii isagoo isku dayay inuu waco ayaa waxa meesha soo galayso gabadhii barasha ahayd oo raashin wado cunto ay u sidaa Rudra laakiin Rudra markuu arka ayuu caroonaya taleefankii intuu damiyo ayuu iyadii u jeesanaya wuxuu leeyahay maxad wadaa waxay leedahay cunto ayaan kuu keenay wuxuu dhahay cuntadaada ma rabi ee orod iyo qad baahi ima hayso waxaa leedahay waan ogahay inay baahi ku hayso ee cuntada hayga diidin wuxuu dhahay maxaad raadinaysaa barasha maxaad isku dayaysaa adiga xiriirkeena adiga burburiyay mar walbeeto maxaa hooyaday iyo walaalkii ku daba dhigay haddii aad aniga i jeceshay misana aad iga neexaysid waa inaad qoyskayga xushmad u muujisaa ma ahan inaad markaasi mar walba daba geshid walaalkii iyo waliba hooyadii bal fiiri qaladkii aad gashay waxa uu sababay ahaana guriga way ka tagtay waayo waxaad u guurisay Yufraj oo nin xun ah oo gurigan aad keentay tanina waxay kaliftay walaalkii Kabiir iyo waliba ahaana inay faktaan haddaba barasha qaladkaada qalad yar ma ahan intaas adoo sameeyay ayaad haddana wali waxaad sii baadigoobaysaa fursado kale aad hooyadii ku aflagaadaysid waxaana kala jeedaa xalqadii shalay mar ay barasha hooyadeed ay la safanaysay way waxa murmeen barasha hooyadeed iyo Rudrakash hooyadiis marka isagana goob joog ayuu arrinkaas u ahaa wuxuu leeyahay marka fursado kale ayaad baraadinaysaa aad hooyadii ku aflagaadaysid marka hooyadii xushmad u muuji wajigaygana ka tag waan kuu careysanahay buu dhahay qolkii ayuu kasoo erayay isagoo waliba ku qaylinayo barasha iyadoo oynaysay meeshay kasoo baxaysaa laakiin waxay niyadda ku dhisanaysaa oo is leedahay si kasta igu qaadataba waa inaan raali gareeyaa Rudrakash oo isaamaxaa laakiin waxaa dusha sare ka arkay Yufraj oo arkay barasha iyadoo oynayso qolka kasoo baxaysa wuxuuna leeyahay qorshahaygii wuu ii hirgalay wax walbana sidaan rabay ayay u dhacayaan dhinaca kale Yufraj wuu soo baxayaa wuxuu u imaanaya Salajona oo iyada kaligeedii careysan misana fikirayso waxay leedahay wiilkayga Kabiir halkuu iga aaday muxuu ka doonay gooba muxuu iiga tagay bal fiiri meeshuu iiga tagay isaga qorshay aan isku ogeyn oo dhan wuu qasaariyay ninkan Yufraj ahna qorsho walboon sameeyay isaga iga hor istaagay intuu qorshe kala keeno Yufraj ayaa u soo galaya wuxuu dhahay akhbaar fiican ayaan ku wadaa waxay leedahay maxay tahay akhbaarta aad wadid wuxuu dhahay waxaan arkay barasha oo ka soo baxayso qolka Rudrakash iyadoo oynayso tana waxay ka dhigan tahay qorshahayga inuu hirgalay markaasay farxaysa Salajona waxaa leedahay waa aad iyo aad baad u maskax badan tahay wuxuu dhahay waxaan soo wada ayaa ka daran
dabka aan shiday, dadka sidai ugu guban doonaan, indhaha wax ka fiiri. Waxay leedahay maxay tahay qorshaha cusub. Wuxuu dhahayaa qorshaha markuu waqtigiisa imaado adiga isagoo life ayaad arki doontaa, iska sug. Dhinaca kaleeto gabadhii Bareesha ahayd cuntadii way soo celisay. Saaransha u imaanaya wuxuu dhahay hooyo aniga baahan ee ma cuni karaa. Waxay leedahay cun. Kadibna Bareesha waxay ku fikiraysaa wiilka yara ee Sani ah isagan inuu baahan yahay, bal inay isagana cunto u geyso. Ninkii Rutrakesh ahay taleefankii wuu wacay gabadhii Reema ahayd, laakiin taleefankii uma galayo. Sida awgeed wuxuu go'aansaday inuu la hadlo wiilkan Sani ah misena uu weydiiyo hooyadiis cidda ay tahay. Wiilka Sani ah wuxuu leeyahay hooyadii cidda ay tahay adiga laga rabo inaad ogaatid, aniga kuma sheegayo. Rutrakesh ciil ayaa qabanaya, isagoo la hadlayo ayaa markaasi waxa soo galaysa Bareesha oo cunto wado. Wuxuu dhahayaa wiilka yarna adiga haddii aad faaqada iga deen weysid, waxaan aniga rabana ii samayn weysid, sirtaada iyo runtaadaba qoyska dhan way ogaanayaan. Bareesha waxay leedahay maxay tahay sirta iyo runta aad sheegaysid. Bareesha wiilkii way qasbaysaa inuu runta sheego. Wiilkana wuxuu dhahayaa runta waxay tahay in Rutrakesh uu aabahay yahay. Wiilkii Rutrakesh ayuu isku dhadhajinayaa. Bareesha way naxaysaa markii hadalkaasi maqasho, laakiinse warkii wuu bedelayaa. Wiilka waa wiil xariif ah, warka dhan wuu bedelayaa. Wuxuu leeyahay markaan arkay Rutrakesh qaabka uu ii canaananayo, sidoo kale tan oo iga taxadirayo, booskii aabanimo ayuuba ii galay. Aabahay oo ii canaananayo ayaad moodaan, soo sidaas ma ahan aabo Rutrakesh. Rutrakesh markuu fahmo wiilkii inuu jalayn wado, isagana dhankiisa ayuu baash ka wadaya. Wuxuu leeyahay waa run, haddii aan arka adigoo qalad samaynayo sida aabaha uu ku canaanan lahaa baan ku canaananayaa, sidaasan hadeer booskii aabaha ugu jiraan. Bareesha way iska degaysaa, waxay u malaysaa hadal iska caadi ah, laakiinse in loo sarbayba ma fahamsana. Intaas kadibna Rutrakesh wuxuu go'aansanayaa in wiilkan uu horay u wado. Markuu goobaa aaday, tikidkii ayuu dalbaday, ninkii ayuu la xiriir. Wuxuu dhahayaa wiil yar ayaa jira, tikidka isagana igu dar liiska. Dhammaan qoyskii oo dhan way soo wada baxayaan, gooba ayaa la imaanaya. Goobana waxaa loo imaaday ma ah cid kaleeto, waxaa loo yimid Kabiir iyo Ahana si gacanta loogu dhigo, sababtoo waxaa la sheegay inay gooba joogaan. Haddaba qoyskii oo dhan gooba dalxiisna waa u imaadeen si markaas gacanta loogu dhigo labadan qof la raadinayna oo loogu talagalay qorshahan. Markii meesha la wada imaado, Mishka waxay dhahaysaa taleefankii Ahana wuu dansan yahay, weligeedna taleefankeeda ma aysan dansanin, waana la yaabanay halkay ka baxday. Rutrakesh wuxuu dhahayaa waxba ha ka walwalina, aniga ayaa badigoobayo. Bareesha waxay la hadlaysaa shaqaalihii, waxaa leedahay boorsooyinkayga ii qaada, qolka Rudra ii geliya. Laakiin Rudra wuu diidaya. Wuxuu leeyahay boorsooyinkaada qol kaleeta ayaa lagu geynayaa, sababtoo ani adiga laba qol ayaan kala degaynaa. Sonia markii hadalkaasi maqasho way ku farxaysaa. Dhinaca kaleeto Rudra wuxuu la xiriiray ninkii garabka ku siinayay in uu ogaado Kabiir iyo Ahana halka ay joogaan. Ninkii markuu la xiriirna wuxuu leeyahay meeshii waan kuu helay ii joogaan Kabiir iyo Ahana. Ay Rutrakesh goobtaasi degdeg ku imow. Haddaba Rutrakesh uu isdiyaarinayo, wuxuu rabaa inuu halkii aado. Saljana oo ah Kabiir hooyadiis waxay leedahay waan ku raacaya, laakiin isaga diidaya. Wuxuu leeyahay inta sii joog, aniga kuu keenayo Kabiir iyo waliba Ahana. Goobtii markuu tago, Rutrakesh waa iska doqoni, kor dheer buu kaga yeerayaa. Wuxuu kor dusha dheer ama kor ka arkayaa Kabiir iyo Ahana. Waxaa fiicneed inuu u dhawaado, markuu u dhawaadana sidaas ku qabto ama u waco, laakiin intuu dusha sare ka arkay ayuu u yeerayaa. Iyagana intay way ka dhuumanayaan oo way ka fakanayaan, isagoo niyad jabsan ayuu soo laabanayaa. Markuu soo laabtana wuxuu la xiriirayaa ninkii markii hore garabka siiyey. Wuxuu leeyahay dadkii way iga fagteen, bal mar labaad ii baadigoob, isha iigu hay, markaad heshidna iisoo sheeg. Saljana way la hadlaysaa Rutrakesh, waxay leedahay ma heshay dadkii. Wuxuu dhahayaa waan helay, laakiin way iga fagteen, laakiin waxba ha ka walwalin, waxaan arkay waxaan la xiriiray ninkii aniga ila shaqaynay, isaga iisoo sheegi doona markuu gacanta ku dhigo. Wiilkii yara Sani ahaa ayaa wuxuu dhahayaa barakad biyo meesha ku taalay, meesha inagay waan dabaalanaynaa. Wuu soo wadayaa. Sonia iidana way soo raacaysaa. Sonia, Sani iyo Rutrakesh barakadii biyaha ayay ku dabaalanayaan. Ayagoo meesha ku jiraan ayuu Saaransha arkaya. Saaransha wuu isxumaynaya, laakiin Rutrakesh ayaa sasabaya. Soo baxuu leeyahay, isagana wuu soo gelinayaa. Saaransha, Sani,
Rutrakesh iyo Sonia afartoodiiba meesha ayagoo ku jiraan ayay gabadhii Sonia waxay isdhehaysaa fursadan ka faa'iideyso, waxay u dhawaanaysaa Rutrakesh. Arrinkaasna waxaa arkaysa Soljona, waxayna ku ducaysanaysaa inay Baresha meesha timaado oo ay aragto si ay u masiirto. Baresha waa imaanaysaa, markii aragtana way masiiraysaa, waxay arkaysaa Sonia oo isku dhadhajinayso Rutrakesh. Markaas ayaa waxaa dhacaysa Saransha wuxuu dhahayaa hooy Baresha soo gal soo dabaalo, waxay leedahay aniga dabaasha ma garanayay. Markaasuu dhahayaa aabba ayaa ku barayay sababtoo anigaba ma garanaynin isaga i baray. Rutrakeshna wuxuu dhahayaa haa waan ku barayaa soo gal. Sonia xitaa waxay dhahaysaa Baresha soo gal biyaha, laakiin Baresha waxay dhahaysaa ma doonayo. Baresha waxay si gaar ah u fiirinaysaa Sonia sidii ugu dhadhawaanayso ama isugu dhadhajinayso Rutrakesh. Arrinkaasna way ka masiirtay, goobta ayay ka ordaysaa iyadoo markaas oynaysa misna masiirsan. Waxaana isleedahay maxay tahay sababta Rutrakesh uu ku cafin la'yahay. Kun jeer ayaad isdagaali jirteen, dhaqsi ayuuna ku cafin jiray, waad heshiin jirteen, laakiin markan way iga sii fogaanayaan. Maxay tahay sababta arrinkan ka dambeyso? Xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 326 oo ah xalqadda maanta oo cusub. Xalqadda maanta waxay ka bilaabanaysaa ninkii Euphrates ahay oo la joogo Soljona. Soljona ayaa ammaanaysa Sonia, waxayna ku ammaanaysaa bandhigeedii quruxda badnaa iyo sidii jilinka u samaysay, sidii Rutrakesh ugu dhawaatay iyo sidii Baresha uga masiirsiisay. Ayadoo sidaas u ammaanayso ayaa waxaa imaanaya Euphrates. Wuxuu leeyahay maxaa meeshan ka dhacayo? Markuu sheekada dhageystana wuxuu dhahayaa cunugtan yar si fiican ayaad u tababartay, tababarkii aad siisayna si fiican ay u qaadatay. Markaasay xishoonaysaa Sonia ammaanta la ammaanayo. Intaas kadibna waxay leedahay Sonia oo sheekadeeda intaad iga dhaaftid adiga waxaad ii sheegtaa qorshihii weynaa aad sameynaysay ma qarxisay, yacni qorshihii aad ugu talagashay Baresha iyo Rutrakesh inaad sirtooda iyo waxyaabihii aad baaraysay wax ma heshay? Wuxuu dhahayaa gurdhow sirtaasi banaanka waan keeni doonaa, qorshe culus ayaan hayaan, qorshahaas culusna markaan banaanka keeno adiga la dhici doonay, iska sug. Sonia goobta way ka tagtay. Markaasuu dhahayaa gabadhan yar maad iska dhaaftid, baxar ha gelinin, way howlahan oo kaleeto howlaheeda ma ahan. Soljona waxay dhahaysaa adiga kulama hadline, adiga howshaada wado. Soniana waxay amraysaa inay howsheeda sii wadato oo ay markaasi kasii masiirsiiso Baresha. Gabadhii Sonia ahayd way dhaqaaqday. Markaasuu Euphrates wuxuu leeyahay wallay duqdan way madax adagtay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Euphrates ahay howshiisii ayuu ku guda jiraa. Gabadhii Baresha ahaydna way murugaysan tahay. Waxa uu imaanaysa markaasi maama Sharda, laakiin taas ka hor waxaana la tusayaa wiilkii yaraa ee Sani ahay ayaa xilli habeenimo hordadii ka soo kacay. Riyaxun ayuu arkay, wuu soo ordayaa, wuxuu imaanayaa qolkii uu jiifeen Rutrakesh iyo waliba Saransha. Markaasuu hordada ka kicinaya labadoodii. Wuxuu dhahayaa Rutrakesh maxaad halkan ka samaynaysaa Sani saacan? Sani wuxuu dhahayaa waan cabsaday, riyaxun ayaan arkay, kaligayna qol ma jiifti sida caadada ah. Markaas ayaa Saransha ku qoslayay Sani. Markaasuu Rutrakesh wuxuu leeyahay maxaad ugu qoslaysaa Sani? Adigaba waad cabsan jirtay, aniga ama hooyada Baresha ayaadna la seexan jirtay midkeen. Marka inaad hadeer Sani ku qosashid ma ahan, waa inaad raali garaysaan. Saransha wuu raali garaynayaa Sani. Kadibna Rutrakesh wuxuu leeyahay anagana la soo seexan. Halkii ayuu Sani seexanayaa, saddexdoodii meeshii jiifteen. Subaxdii marka la gaaro gabadhii Baresha ahayd oo murugaysan, maama Sharda ayaa u imaanayso. Waxay leedahay bal ka waran qorshahadii ma ku dhaqaaqday? Sidoo kale tan adiga iyo Rutrakesh ma heshiiseen? Heshiiskii ma dhacay? Waxay leedahay ma dhicin heshiiskii, mana heshiinin. Waxayna uga sheekeynaysaa shalay waxay aragtay markii bare kadib biyaha ay ku wada jireen Rutrakesh, Sonia, Sani iyo waliba Saransha. Waxay leedahay muuqaalkaas aan arkay dhab ahaantii waan ka xumaaday siday isugu soo dhawaadeen Sonia iyo Rutra. Markaasay maama Sharda waxay leedahay taasi inaad ku fikirtid ama aad ka xumaatid ma ahan, waayo inaad ka xumaatidna waa sida caadada ah dabiici weeye maadaama aad adiga markaas jeceshahay Rutrakesh. laakiinse howsha kuu taala ayaa ka weyn. Howshaas inaad ku mashquushid ayaa muhiim ah. howshaas diiradda saar iyo sidaad ku raali garayn lahayd ninkeeda Rutrakesh. Waxay dhahaysaa Baresha waa runta, laakiin Baresha waxay aragtay saddexdoodii oo wada hurdaan.
sani saaransha iyo waliba Rutraakish. Markaasay maam Shardaa weydiinaysaa, waxay leedahay aniga waxaan la yaabay Rutraakish wiilkan muxuu diiradda u saaraa, wiilkiisii saaransha ayuu iska fogeynayaa, wiilkan ayuuna hoosta ku haystaa mar walba, midaas ayaan fahmi la'ahay. maam Shardaa waxay dhahaysaa arrimahaas inaad isku mashquulisid ma ahan, waad ogtahay sani in markaasi Rutraakish saaxiibkiis uu dhalay, marka ballankii uu saaxiibkiis ka qaaday unbuu oofinayaa. Waxaad ogaataa Kabiir iyo hooyadiis dabacsanaantana markay ka arkaan inay faa'iido ugu jirto, fursad ha siinin aad adiga ku murugootid, hawshaada wado. Barashaana arrinkii ayuu ku dhaqaaqaysaa. Dhinaca kaleeto ninkii Rutraakish ahay wuxuu markaasi boonbalayaal iyo hadiyada ayuu u keenay sani, wuxuu dhahay hadiyadahan qabso. Markii uu ka qaato wuxuu leeyahay hooyada magaceeda ii sheeg. Markaasuu dhahaya sani, ma waxaad alaabtan iigu keentay hadiyadahan si aan hooyadii kuugu sheego, ma xishoonaysid miyaa? Adiga aabihii ayaa tahay, sideed hooyadii ku garan weysay? Wuxuu dhahay hooyada reema miyaa? Wuxuu dhahay hadiiba hadiyadahan aad iigu keentay inaad hooyadii ku ogaatid kuuma sheegay, aabihii baa tahay inaad hooyadii magaceeda xitaa garan weysid, waa ceeb iyo xishood daray. Markaas markuu diiday kadib waxaa maqlaysa maam Shardaa, waxaa leedahay maxay tahay waxaan wiilka uu sheegay Rutraakishow. Rutraakish wuxuu dhahay wiilka run ayuu sheegay, wiilkii yiraana sani isagaaba warkii meeshii ka sheegay. Wuxuu dhahay intaan kadib ma qarin karo, ayay Shardaa i dhegeyso. Rutraakish waa aabihii, saaxiibkiis ima dhalin isaga i dhalay, dadka dhanna waan u sheegaya. maam Shardaa markay naxdo waxay ka baqaysaa in arrinkan Barasha ogaato, sidaasna uu ku burburo xiriirka Barasha iyo Rutraakish. Markaasi wiilka yaraa celinaysaa, waxay leedahay wiilkaygiyo arrinkan cid aad u sheegi kartid ma lahan, inta arrinkan ka degayo oo sidoo kale tana aniga ballan iga qaad, aniga wax walba xalinayo, kadib ayaan qoyska dhan u sheegaya aniga hawshan iidaan. wiilkii yaraa wuu ogolaanaya. Kadibna Rutraakish ay dhinac u soo wadanaysaa, waxay leedahay maxaad samaysay, ma xishoonaysid miyaa, maxaad runtan iiga qarisay? Wuxuu dhahay aniga xitaa hadeer ayaan ogaaday hooyo, xaflad aan dhowr sano ka hor ka qayb galay, 3 gabdho ayaa ku sugnaayeen, marka anigana qamriga ayay saaxiibadii iga badiyeen, waxna ma xasuustay. 3daas gabdho markii aan baaritaan ku sameeyay 2 ka mid ah ma aysan noqonin, mid ayaan ka sheekaysanay markaas inaan isku talaax tagnay. midaasna gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Reema, waana gabadha xafladda gurigeeda uu ka dhacay. haddaba waxay leedahay maxaad ula xiriiri weysay gabadhaas? Wuxuu dhahay taleefankeedii lama heli karo, laakiin goor dhowaan ogaanayaan. intaan arrinkaas ka ogaanayo adiga ayaan garabkaaga baahanahay inaad arrimaan iga xalisid si aysan Barasha u ogaanin. waxay leedahay Barasha haddii ogaato xiriirkaada inuu burburi karo soo ma ogid, adiga run ayay kuu sheegtay waad aamini weysay, haddeerna run noolbood adiga u sheegtid ma aaminayso, sababtoo waxa indhaheeda ku aragto ayaa run ay u malaysaa. marka Barasha iyo adiga xiriirkiin intuu burburi lahaa waa inaad runta soo ogaataa ee xaqiiqada rasmiga. wuxuu dhahay degdeg aniga wax walba kusoo baaraya, iga warsug. dhinaca kaleeto wiilkii saaransha ahaa wuxuu arkayaa alaabtii uu ku ciyaarayay wiilkii sani, markaasuu dhahaya yaa kuu keenay alaabtan? Sani wuxuu dhahay Rutraakish ayaa hadiyad ahaan iigu keenay. wuxuu dhahay anigana ii dhiib, aan kula baashaalo oon ku hayo markayga, wax iga sii. wuu diidayaa, wiilkii saaransha ayuu kala tuurayaa. wuxuu leeyahay orod aabbaha ka doono, isaga iisoo iibi dheh haddii aad doonaysid hadiyadaan oo kaleeto. Saaransha isagoo oynaya ayuu Barasha u imaanaya. Barasha waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Saaransha wuxuu dhahayaa Rutraakish ayaa hadiyada iyo boonbale iyo alaabo qaali ah ayuu usoo iibiyey wiilka sani ah, anigoo wiilkiisa ahna waxba iimuusan soo gadin. markaasay Barasha la yaabaysaa sababta Rutraakish uu wiilkan ahmiyad u siinayo, sidoo kale tana mar walba usoo dhaweysanayo, wiilkiisa Saaransha ahna uu isaga fogeynayo. haddana waxay isku qancinaysaa waxaa macquul ah wiilka sani si uusan cidlo u dareemin maadaama aabihiis iyo qoyskiisa ay ka maqan yihiin, inuu dad shisheeyaad ku dhex jirta ahaan oo si uusan u dareemin inay hadiyadahan markaas ugu soo iibay ayaa suurtagal ah, bal aan isdejiyay ayay is leedahay. intaas kadibna way soo wadaysaa Saaransha, waxay u imaanaysaa wiilkii yaraa. waxay dhahaysaa shalay markaad imaanaysay Saaransha alaabtiisa soo kuma ciyaaraynin adiga. sani wuxuu dhahayaa haa. waxay leedahay daba Saaransha waa walaalka, maxaa adigana markaada aad ugu dhiibi weysay alaabta? markaada u dhiib, labadiina waa isla leedihiin, guri ayaad isla wada joogtaan, walaalo ayaatiin, wax isku diidina. sani wuu ogolaanayaa, wiilkii Saaranshana sidaas iskula ciyaarayaan. intaas kadibna waxaa dhacayso ninkii maam Shardaa way murugaysan tahay. waxay ka murugaysan tahay waxa uu ku kacayo
ninkan Rudrakesh ah kushiinkii ku jirtaan waxaa la hadlay kii cunto kariya wuxuu leeyahay cunto noocee maanta sameeyaan laakiin uma jawaabayso. Barasho ayaa dareemaysa arrinkaasi markaasay dhaysaa maxaa kugu dhacay maama Shardaan waxaa leedahay waxba markaasay dhaysaa aniga waxaan la yaabay barasho ayaa waxay la hadlaysaa maama Shardaan waxaa leedahay waxaan la yaabay sababta Rudrakesh uu wiilkan sani ah u xigsanayay wiilkiisa Saarashan u fogeynayay waxay dhaysaa waxaa macquul ah in wiilka oo si usan cidla u dareemin inuu hadiidaas ugu soo iibiyay ee isku murjanin waxay dhaysaa barasho aniga xitaa midaas ayaan iska dhadhacsiiyay. markaasay maama Shardaan waxaa leedahay hooshii aan kuu diri qabo oo inaad markan ka fogaataa arrimahaas ku mashquulinin Rudrakesh adiga sidaad ku heshiin lahaydeen ku dadaal. barashana arrinkii ayay ku dhaqaaqaysaan maama Shardaan waxay leedahay ilaa goormay ayaan sirtan ka qariyaa barashaan oo inaan muhiimadeyda waxay tahay inaan barasho sirtan ka qariyo haddii ogaato waa bas xiriirka iyada iyo Rudrakesh sidaas ayuu ku burburayaa. haddaba xalqada meeshii ku dhamaatay waxaan idin raacinayna goosgooska ama hordhacan laga soo bandhigay xalqada beri. goosgooska waxaan ku arkaynaa Saarasha ayaa jabinayo alaabtii uu ku ciyaarayay Sani si ku talagal uma jabanayay qaab shil ah ayay ku jabtay helicopter yariis ah. markaasuu Sani ku dacwoonayaa Rudrakesh wuxuu leeyahay wiilkaada Saarasha alaabteedii ayuu iga jabiyay. barashana waxay dhaysaan Saarasha ma jabinin markaasuu Rudrakesh ku qaylinaya barasha wuxuu dhahayaa maxaa caruurta ku dhexgeliyay maxaase u kala xigsanaysaa. intaas kadibna goosgooska waxaana lagu tusayaa Rudrakesh oo qabtay ninkii Kabiir ahay waayo xogtan uu ku qabtay Rudrakesh Kabiirna waxaa usoo gudbiyay ninkii uu horey ugu dirsaday. goosgooskana meeshuu ku dhamaaday.